kusoo dhowaada wararkii ugu <laughs> dambeey warbaahinta calansida mediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa follow soo dheh bejkayna calansida somaali tv sidoo kale subskribdheh qaybta youtubeka ee calansida media maanta waxaa maxkamadii ugu dambaysa lasoo taagaya eedaysane dembiile dilaa ninkii xaaskiisa dilay gubay isla markaasina maxkamada dhexdeeda ku inkiray sayid cali ayaa maanta markii ugu dambaysa lasoo taagaya ummada soomaaliyeed ayaa ka war sugaysa siday u dhacayso maxkamadda sayid cali macalin daa'uud oo loo haysta inuu dilay xaaskiisa uur leh islamarkaasina nolosha oo ku gubay ayaa ilaa iyo hadda frinjeerka ku jirto markii saddexaad ayaa maanta la soo taagayaa maxkamadda ummadda soomaaliyeed oo malaayiin ah ayaa dhegta ay u taagan tahay isla markaasina waxa ay sugayaan oo keliya ayaa ah in dil toogasho lagu xukumo amaba la deldelo isla markaasina lasoo gebagabeeyo eedaysanaha reerkiisa ayaa maalin dhoweed albaabka hore lagu xayiray islamarkaasina bannaanbaxyo ayay halkaasi ka dhigeen sidoo kale beesha uu ka dhashay ka mid ah beelweynta habargidir ayaa aad u soo hanjabtay islamarkaasina odayaal waaweyn iyo culummo iyo haween ayay soo bannaan bixiyeen islamarkaasine waxa ay sheegeen inay wiilkooda cadaalad u rabaan hase ahaatee maanta lix saac duhurnimo ayay maxkamadda bilaabanaysaa islamarkaasina guddoomiyaha maxkamadda master saalax cali ayaa afkiisa laga sugayaa in uu ku dhawaaqo qaabkii loo xukumi lahaa dad badan ayaa waxa ay leeyihiin ninkaani waa in la dilaa isla markaasina dab lagu dilaa sido أغلي حاسكيسي أو حاملة أه سيكاستا ما أهاتي ماان تا وحالة إن أمد دا سوماليا دنيا دي لو ملايين قفوت أو سوماليا أه أيا فير سنيسي محكمة دي أودن بيسي سلمركا سينا أسيقا أيا أفكيسا كو إن أو عاق قاتي سلمركا سينا شدال أو سو إيبسدي كونا تاس أيا بقولكي كيبا ساقاشا يشتغال مرقاتي أو halka markhaatiyaashii kale e into ay intooda badan dhaarteen isla markaasina waxay arkeen ay sheegeen halkaasina ay e, ku caddahay markhaatiyaasha in loo helay si kastaba ha ahaatee qareennada difaacaya eedaysana sayid ayaa laga war sugayaa ayagana waxa ay soo bandhigaan maadaama ay tahay fadhigii ugu dambaysay ama go'aankii ugu dambeeyey sayid cali ayaa sheegay in marka hore uu qol ka mid ah gurigaasi gubay isla markaasina qolkii kale markii uu galay oo yidhi xaaska ka soo bax qolkan ayaa gubayaa hal daqiiqa kabacdina waxa uu sheegay in aan arkay xaaskii oo qolkii aan gubay ku rafanaysa amaba ku cabaadaysa isla markaasina waan dimiye ayuu yidhi taasi ayaa ummadda soomaaliyeedba intooda badan ama maxkamadda iyo dhegaystayaasha waxay sheegeen in markhaati kaleba loo baahnayn maadaama afkiisa uu ku qirtay in uu gurigaasi dab ku dhejiyey shidaal uu ku qabtay maanta waa maalintii ugu dambaysay ee tiirka lagu soo taagi lahaa amaba la dhihi lahaa xabsi ayaa la gelaysaa dad badan ayaa waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in xabsi lagu xukumo islamarkaasina eedaysanahaasi xuriyaddiisii oo dib u helo halka qareennadiisa ay ku doodayaan in ninkaani xurriyaddiisa la siiyo maadaama uusan xaaskiisa gubin uu aadna u jeclaa uu daryeeli jiray halka malaayiin qofood oo soomaali ah ay dhegta u taagayaan in ninkani ciqaab culus la marsiiyo maadaama ay jiraan dad badan oo xaasaskooda dila amaba waxyeello xoogan gaarsiiya waddadaasina ay sugayso qaabkii loo dili lahaa dad badan ayaa dhegta u taagan qaabkii loo toogan lahaa amaba lasoo dadejin lahaa si kastaba ha ahaatee lix saac duhurnimo ayay baraha bulshada life ka soo galaysaa malaayiin qofood oo soomaali ah ayaa daawanaya qaabka loo xukumayo maalin dhoweed reerka oo ka dhashay ayaa albaabka hore ee maxkamadda lagu celi isla markaasina bannaanbaxyo ayay dhigeen sidoo kale odayaal aad u fara badan gudaha magaalada muqdisho iyo cadaado ku sugan ayaa warbaahinta soo marsiiyay digniino ayagoo sheegaya in wiilkooda uu u baahan yahay cadaalad isla markaasina laga dareemayay in ay u hanjabayaan maxkamadda si kastaba ha ahaatee odayaashii markii ay soo hadleen ummadda soomaaliyeed ayaa la yaabtay odayaal waaweyn oo qabiil ahaan ku difaacaya wiilkaani eedaysanaha ah islamarkaasina xaaskiisa gubay asigaba u qirtay in guriga uu debka ku dhejiyey gabadhaasina ay debkaasi u dhimatay oo xaamilo ah waa qofkii ugu dheeray oo soomaali ah oo frijeer ku jira asigoo mayd ah allaha unaxariiste ilmihii ayuu aguun ka dhigay ilmihii ayaa maxkamada la keenay waxa ayna sheegeen waxay arkayeen cunugii ugu yaraa ayaa waxaa la yidhi hooyada yaa gubay markaas ayuu yidhi adeer sayid ayaa gubay si kastaba ha ahaatee ilmahaasi mustaqbal ayay u baahan yihiin halka qabiilkii uu ka soo jeeday oo reer xaaji saleebaan habargidir ah ay u hanjabayeen maxkamadda ayagoo dhahaya maxkamadda dhinac ayay u janjeertaa oo waxay garab siinaysaa luul allah u naxariiste ummadda soomaaliyeed oo aad u qiiraysan isla markaasina murugaysan كان مروجيسن جبت داسي هل كبل كبدا في رجلك كجرتوا أيام أنت وحي لك تقطع اندها أما باندها أيكو دونان قابك أو محكمة دا قدومي صالح أو أسود تبين دونا إسلام مركزنا حكم كيس نيجي boqolkiiba boqol soomaalida waxa ay ku kalsoon yihiin in maxkamaddu ay soo gebagabayso is-dabawareeg badanna aysan jirin ninkaasina ay dil toogashaa ku xukunto haddaba waxay kulu tahay iyo waxaa lagu xukumi doono fariin hoose noogu reeb adigoona u ducaynaya walaashayn allah u naxariistee mar haddii ninkaasi maxkamadda ay ku dhawaaqda go'aankiisa dil toogashaana lagu xukumo gabadhaasi qabriga ayaa loo hoy doonaa oo halkaasi oo ah gurigeedii dhabta ahaa u soo ducay walaasha inuu ilaahay u naxariisto ilmahaasne inuu ilaahay barbaariyo ninkane uu cadaalada maraa dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka